markana magaalada kismaayo magaalada kismaayo waxaa kusoo gabagaboobay shirkii wasiirada maaliyada ee maamul goboleedyada iyo tan dowladda dhexe oo laga hadlayay midaynta canshuuraha dalka waryaha telefishinka rt nagu soo warantay magaalada kismaayo ahrasiman ayaa ka warrameysa shirka madasha wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo lixiyi tobankii bishaan ka furmay magaalada kismaayo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kismaayo wasiirka maaliyadda dowladda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayli ayaa shir guddoominaya shirka waxaana shirka kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda jubbaland wasiirka maaliyadda puntland wasiirka maaliyadda koonfur galbeed wasiirka maaliyadda hirshabeelle iyo wasiiru duulaha wasaaradda maaliyadda galmudug shirka ayaa waxaa laga soo saaray intii uu socday qodobo ay isku raaceen waxaana qodobadii warmurtiyeedka shirka u aqriyey warbaahinta agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda jubbaland kamil shirka madasha wasiirada maaliyadda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada kismaayo lix iyo tobankii ilaa iyo labaatankii bisha disembarlabakun iyo toddobiytoban si ay uga wada hadlaan ama wada hadallo ay uga yeeshaan xidhiirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasna ay u ansixiyaan talooyin ay u soo gudbiyeen guddiga farsamada xidhiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shirkan waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale bayle iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda puntland wasiirka wasaaradda maaliyadda jubbalan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda jubbalan wasiirka wasaaradda maaliyadda koonfur galbeed wasiirka wasaaradda maaliyadda hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda galmudug madasha wasiiradu waxay isla meeldhigeen arrimahan hoos ku xusan o waxay xoojiyeen ayideenna shirkii ugu horreeyay ee wasiirada maaliyadda ay yeesheen bishii nofembar saddexdeedii laba kun iyo haniyo toban kaasoo lagu yegleelay madasha wasiirada maaliyadda iyago oo weliba ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xihiirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sara uqaadida hufnaanta maamulka maaliyadda dalka labo waxay isku dhiiri geliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi waxay isla garteen in midaynta canshuuraha dalku uu dhiirigelin xooggan u yahay ceribtirka caqabadaha kala xidhnaanta ganacsiga maamul goboleedyada waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sara uqaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyaan guddiga farsamo ee xihiirka gobollada ee maaliyadda oo ku aaddanaa nidaamka maamulka iyo maaraynta dakhliga dalka madashu waxay ku baaqday in bisha janaayo laba kun iyo sideed iyo toban ay shirweyne isugu yimaadaan wasiirada maaliyadda ee dalka oo dhan iyo wasiirada kalluumaysiga loogana wada hadlo qaybsiga khayraadka dakhliga kalluumaysiga waxay dureen sharci ahaanshiyaha heshiiska soma ee loo yaqaana soma agreement waxayna ku tala bixiyeen in dib loogu laabto heshiiskaas lana waafajiyo shuruucda dalka iyo heshiiskii janeva ee kun agaabqoxdaniyo kdi madashu waxay fareen guddiga farsamada in ay soo dhiraandhiriyaan qaadashada habka canshuuraha qiimaha ku salaysan ee furdooyinka wabilahi towfiiq ahr siman r t n t v